taliska saldhiga degmada qardho ee gobolka karkar ayaa soo bandhigay gaari ay sheegeen in laga dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi ayna ku soo qabteen howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka. Cumar Hiraad Kaatoon, taliyaha saldhiga degmada qardho, ayaa sheegay in shalay subaxii gaarigan la dhacay lagana dhacay tuulo lagu magacaabo Shire. Baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada gobolka Heelana ay ku soo qabteen gaarigaasi. Taliyaha saldhiga degmada Cumar Hiraad Kaatoon ayaa dhinaca kale tilmaamay in dadka caadaystay dhicitaanka gaadiidyada iyo hantida kale ee ummadda Soomaaliyeed ee gobolka iyo kuwa degmada uu farayo inay ka digtoonaadaan, waxaana dhinaca kale uu sheegay in arrintani ay tahay mid aanan laysaga dabaheri doonin. Sida uu sheegay, maanta waxaan saldhigga keennay oo aanu bulshada u sheegaynaa shalay subax 11:00 aroornimo baa gaari waxaa laga dhacay tuulada Shire. Gaarigaas waxaa lala galay gobolka Heyland. Gaarigaas waxaa qabtay ciidanka gobolka Heyland oo aanu ku tagti lahayn xiriir joogta aanu lahayn, wada shaqayn joogta aanu lahayn. Taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Laba nin baa gaarigaa dhacay. Gaarigaas gaari barobukisa weeye. Ninkii dhibanaha ahaa oo laga dhacay waa uu joogaa, hadda waa naga maqan yahay. Labadii ninna hadda waxay ku xidhan yihiin saldhigga dowladda degmada Qardho. Insha allahu bismillaahi kariimna waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda, baa la marin doonaa, dhibanahana waxaa lagu wareejin doonaa hantidiisa haddii ilaahay idinka ka dhigo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro degniina dadka isku dayaya in ay macnaha hadda ka horna ay dhowr jeer u dhacday oo saasoo kale u baxsan waayey, inayan marna ku fikirin dadka hantidooda iyo gaadiidkoodu uu laamiga maaxayo, inayan isku dayin inay dhacaan ama muxuu ahaa waxa weeye waddada u galaaniin. Haddii ay dhacdana meel kasto ay galaan waa ka dabagelaynaa, meel kasto ay joogaanna waa lagu soo qabanayaa. Deegaanada maamul goboleedyada dalka qaarkood ayay mararka qaar ka dhacaan dhacdooyin noocan oo kale ah, kuwaasi oo lagula kacayo dadka milkiilayaasha ah ee leh gaadiidka yaryar iyo waxyaabo kale. Cumar Guxurbaynta City.